da wadiyaa ku soo dhawaada calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gombeelka furada wararka ugu dambeeya qarax xoogan oo la rabay in boqolaal shacab ah lagu halaago isla markaasina meelo halis ah lagu aasay ayay ciidamada ammaanka ku guuleysteen kadib markii halkaasi al-shabaab ay ku aasteen laba qarax oo aada u waaweyn puntland oo maanta fashilisay qarax miino isla markaasina loogu talagalay magaalada boosaaso in laga dhigo mid wada dhiig ah ciidamada ammaanka ee puntland ayaa maanta fashiliyey qarax miino oo lagu aasay gudaha magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari isla magaaladaasi puntland ay maamusho hase ahaatee ururka al-shabaab ayaa halkaasi loogu aanaynayaa inay ku aaseen isla markaasina la fashiliyey qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxaa midka koowaad la dhigay meel ku dhow xarunta goolis halka midka kale labaad lagu aasay agagaarka hotel jubba ee magaaladaasi boosaaso isla markaasina aada la u buuxaan dadka oo ah meel ganacsi hase ahaatee haddii arrintaasay dhici laheyd ayaa cabsi laga qabi lahaa in boqolaal shacbi halkaasi ku halaagmi lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano b s f ta ayaa ku guulaystay inay soo saaraan miinooyinkaasi kadib howlgallo ay ka sameeyeen halkaasi hase ahaatee arrintii halkaasi ay ka damacsanaayeen al-shabaab soo afjaray sidoo kale ciidamada ayaa intii uu socday howlgalkaasi muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa qaar ka mid ah waddooyinka magaalada boosaaso maadaama halkaasi la rabo in laga soo aaso ama laga soo saaro wixii halkaasi ku aaseen wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka ay si nabad ku qarxiyeen miinooyinkaasi maadaama xalka keliya uu noqday in qaraxaasi la qarxiyo aagana laga faarujiyo dadkii halkaasi ka agdhowaa wax hanti khasaare ah maysan geysanin iyo wax dhaqaale ah ama wax burbur ah maysan geysanin oo keliya halkii ay ku aaseen oon ah saraakiisha amniga puntland ayaa ku eedeeyey qaraxyadaasi inay aaseen kooxda argagixisada ee al-shabaab iyo daacishta halkaasi ka dagaalanta oo mararka qaar weeraro ka geysta deegaanada maamulkaasi xaaladda ayaa deggan waxaana caadi ku soo noqday isku socodkii dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga isla markaasina goobtii miinooyinka lagu qarxiyey aa si caadi usoo buux dhaafiyeen dadkii halkaasina ay shaqooyinkoodi gaarka ah u wataan muddooyinkii u dambaysay amniga boosaaso ayaa ahaa mid xasilan iyadoona ciidamada booliiska magaaladaasi ay kordhiyeen howlgallada joogtada ah ee lagu baadigoobaya dadka amni darada ka wada halkaasi maadaama boosaaso ay tahay meel ganacsi oo boqolaal kun oo dadweyne ay ku nool yihiin halkaasi ay tahay meel aada u cariiriya isla markaasina ganacsigeedu cirka uu maraya ayaa inta badan waxay isku dayaan daacishta buuraleyda ku jurta iyo al-shabaab inay halkaasi miinooyin ku aasaan isla markaasina bambaayoonin ku qarxiyaan hase ahaatee maamulka puntland oo halkaasi dadaallo xooggan ugu jira shacabka ayaa intooda badan waxa ay sameeyaan ama gaaf wareegaan magaalada dhinac kasta iyo gudahaba sidoo kale magaalada ayaa waxaa ku daadsan sirdoonno aada u fara badan isla markaasina sooqa qabanaya cid kasta oo halkaasi amni darra ka wado ma aha markii ugu horreeyay oo al-shabaab ee lagu fashaliyay qaraxyo dhowr mar ayaa halkaasi lagu fashiliyay halka qaar kalena ay qarxiyeen halkaasina ee dad waxyeel u geysteen halkaasi oo al-shabaab ku faantay isla markaasina ay sheegatay sidoo kale daacishta buuraleyda ku jirta ayaa sidoo kale sheegatay weerar halkaasi ay ku qaadeen puntland ayaa iminka waxa ay xoojinaysaa ammaankeeda maadaama la leeyahay ururka al-shabaab ayaa boosaaso iyo gaalkacyo dhulkaasi aada ugu soo badanaya halkaa naga daawanaysa waa calan sida media fadlan nala joog soomaaliya oo si firfircoon uga qayb qaadanaysa howlaha ururka arabsat sida lagu sheegay wafdiga wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee u hogaamiya wasiirka enga cabdi canshuur xasan oo booqasho ku joogo dalka sacuudi carabiya ayaa waxaa kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ururka dayax gacmeedka carbeed ee loo yaqaano arabsat oo saldhigiisu yahay magaalada riyaad ee dalkaasi sacuudi carabiya madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee arabsat mudane engi khaalid balkhayuur oo ku soo dhaweeyey wafdigani xarunta ururka ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan ka qaybgalka firfircoon ee soomaaliya ee howlaha ururka arabsat maadaama dalkeennu uu ka mid yahay saamilaydii aasaastay ururka kulamada labada dhinac oo ay ku soo dhammaadeen is-afgarad ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda soomaaliya ugu faa'iidaysan lahaayeen adeegyada arabsat iyo sidii dalkeenna loogu caawin lahaa kaalmo farsamo oo la xiriirta dhinaca horumarinta isgaarsiinta waxaa naga go'an in aan firfircoon uga qayb qaadanno dhammaan howlaha guddiyada hay-adaha iyo ururada gobolka qaaradeed iyo caalami ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyada kuwaas oo aanan badankood ka dhex muuqan muddo taasna waxa ay muhiim u tahay
waxay muhiim u tahay wadaagista khibradaha iyo midaynta dadaalada, ayuu yiri wasiir canshuur oo intaasi ku daray iskaashiga iyo isku xirnaanshaha adduunka, gaar ahaan dhinaca tignoolajiyadda. Waxa uu marayaa maanta heer aysan suuragal ahayn in aan gooni u soconno dadaalada, dhammaantoodna waxa ay leeyihiin hal ujeedo oo ku saabsan fulinta qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wasiir canshuur. Sidoo kale, wasiir canshuur wafdiga wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta safaaradda dalkeena ee magaalada Riyaad, halkaasi oo ay kula kulmeen diblomaasiyiin ka howlgala safaaradda. Wasiirka ayaa waxa uu warbixin ka siiyey diblomaasiyiinta xaaladda dalka, howlaha tubta horumarinta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan howlaha ay si gaarka ah ugu xil saaran tahay wasaaraddiisa. Wafdiga wasaaradda oo uu ka mid yahay maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, Mudane Cabdi Sheikh Axmed, ayaa muddada ay joogaan dalka Sacuudiga waxa ay ka qayb gali doonaan shirka wasiirada isgaarsiinta iyo tignoolajiyada dalka Carabta, waxa ayna sidoo kale kulamo gaar ah la yeelan doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada dalkaasi Sacuudi Carabiya, maadaama dalkaasi ay aad u horumarsan yihiin. Dhinaca kale, haddii aanu eegno taliyaha xabsiga dhexe oo ka hadlay bukaankii uu kala baxay isbitaalka islamarkaasina ku geeriyooday oo baraha bulshada si weyn u qabsaday, arrintaasina dad muslimiin ee Soomaaliyeed aad ugu naxeen. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ka jawaabay muuqaal loo soo dhigay baraha bulshada oo muujinayay isagoo isbitaalka si xoog ah ugala baxayo ruux bukaan ahaa, kaasi oo kadibna dhintay. Taliyaha ayaa beeniyay in arrintani ay u dhacday sida loo baahiyey, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Jeneraal Maxamed Sheikh Cumar Xirsi, oo ah taliyaha xabsiga dhexe, ayaa sheegay in ruuxaasi oo ku xukunaa 8 sano xabsi ah si khaldan looga saaray isbitaal ku yaala xabsiga dhexe, isla markaana la geeyey isbitaal si gaar ah loo leeyahay. Halkaasi waxaa ka yar 40 daqiiqo uu sheegay inuu uga daba tagay. Hase ahaatee, sargaalkani ayaa aad u jixinjixin, isla markaasina naxariistii ka guurtay. Taliyaha ayaa sheegay in markii uu ninkaasi ka soo qaaday isbitaalka ay geysteen ehelkiisii uu toos u geeyey isbitaalka Martini magaalada Muqdisho, isagoo 2 maalin kadib halkaasi ku geeriyooday. Ninkan oo isdifaacaya waxaa la faafinayaa, ayuu yiri, waxaa la faafinayaa waa waxaan looga xishoonayn qaranimada, dadnimada iyo damiirka ninkaasi dhintay. Waxaa markii hore isbitaalka lagu geeyey si qalad ah, waxaa lagala baxsaday, uu yiri, xabsiga iyadoo nin dhakhtar ah oo ciidanka asluubta ah la adeegsanayo. Kadibna marka ogaaday, waan ka daba tagay iyadoo ciidanka gacantiisa laga baxshay oo aan u fahmay in lala baxsan rabo, waayo reerka ninkaasi in badan ayay horay isugu dayeen inay la baxsadaan, wuxuuna ahaa nin loo haysto burcadnimo, waxayna horay maxkamadda ugu raadiyeen oo ay ka waayeen sidii ay ula bixi lahaayeen ninkaasi, ayuu yiri. Taliyaha xabsiga dhexe ee isaga ka soo muuqday warbaahinta bulshada isagoo isbitaalka xoog uga soo saaraya nin xanuunsan kadibna xanuunkaasi uu dhintay, ayaa la yiri. Hase ahaatee, ninkani waa ka muuqatay inuu isdifaacaya. Taliyaha waxa uu sheegay in markii uu uga daba tagay isbitaalka la geeyey uu weydiiyey ehelkiisii sababta loogu soo saaray isbitaalka, uu ku ogaa ee dowladda maamulaysay uu ka waayey jawaab uu ku qanco, taasina ay ku kalliftay inuu ku soo celiyo isbitaalka ay dowladdu maamusho ee Martini, halkaasi oo uu sheegay in maalinkii hore uu soo hagaagay caafimaadkiisa balse xanuun ku soo booday maalinkii dambe uu halkaas ku geeriyooday, ama maalintii 16-ka ee ahayd, saacaduna ay ahayd 5 saac, ayuu yiri, ayuu halkaas ku geeriyooday. Ninka dhintay oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow ayuu sheegay in taliyuhu inuu qabay xanuunka macaanka ama sokorta kaliya, isla markaana uu hayo caddaynta warqadiisa caafimaadka oo ay ku qoran yihiin xilliga uu geeyey isbitaalka Martini oo ah isbitaalka sharciga ah ee lagu daaweeyo maxaabiista ku xanuunsan xabsiga dhexe dowladdan ay maamusho. Ehelada marxuumka dhintay ayaa iyaguna madaxda ugu sarreysa dowladda ka dalbaday inuu cadaalad helo Xasan Kurtun Calasow, oo ay sheegeen inuu u dhintay daryeel la'aan caafimaad oo uu sabab u ahaa taliyaha xabsiga dhexe, sida ay hadalku u dhigeen. Hase ahaatee, xaaladaasi ayaa cirkis ku shareertay kadib odayaashii oo soo hanjabay, isla markaasina sheegay
in ay qasab tahay ninkaasi manaxa ah, isla markaasina maxbuuskaasi sabab u yahay inuu dilay in dharka laga dhigo tallaabo sharci ka baxsana laga qaado dowladdana ayna siiso magdhow, ayay dhaheen. hase ahaatee weli maysan ka soo hadlin taliyaasha ugu sarreeya, asluubta iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama odayaashani ay aad u caraysnaayeen isla markaasina u guudinayeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyahani. hase ahaatee dadka inta badan muuqaalkaasi daawaday ayaa ku sheegay in aad looga naxo, isla markaasina nin bukaan ahaa oo isla markaasina oksijiinka ku xirnaa si qalad ah loogu furay, isla markaasina gaariga asluubta dabadaba loo geliyay. hase ahaatee warkaasi wixii xiga ayaa daawan doontaan daawadayaal nala joog calan sida tiim ka mid noqo.